kulanti wanaagsan oo aan meel kasto naga daawanaysan kuna soo dhawaada wareysigan aadka u kooban oo aanu ku wareysanayno fanaanka caanka ee Maxamed BK oo garabkayga fadhiya aan wareysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hameen hore uu Maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo Soomaaliya siyaabo kale oo fasireen qaarna ayaad uga caroodeen taasoo sababtay habaar iyo eedeyn iyo colaad iyo dadkii Soomaaliyeed ee bulshada ahayd in la iska horkeeno waxaan weydiinaynaa Maxamed markii hore maxaa ku kalifay waxa inuu yiraahdo fanka iyo siyaasadda in la isdhex geliyo ma khasaba iyo waxa u qorsheysan mustaqbalka dhow iyo kan fog baa jiraa Maxamed solo TV universe markaa Cabdi Xafid aad baad u mahadsan tahay Allah ku casimo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanayna daawanayna aad baan u salaamayaa waxaan cod dheer tacsi ugu dirayaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dadkii naftooda ku waayay qarax ilaahay dhibtay naga kor qaado tacsida horta waan dirayaa mar labaadka si xun wax u sheeg sixir buu ka daray dad munaafiq shiday muumin baa ku gubta anigu hadal wanaagsan u tacsiye baan diray dabadeedna dad baa ka faa'iideysto xag kale ku rugay waxaan taageerayaasheyda iyo ummadayda Soomaaliyeed meel kasta joogaan ummadayda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waan idin jeclahay idinkana waan uga haynaa jeceshiin waa ka raali gelinayaa sidii intii khaladka u fahantay waan ka raali gelinayaa Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba Maxamed tacsibaad dartay dabcan waad ka daqnatay iminkana waa adiga sheegay hameen horena waad sheegtay xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay dhibaatadu soo gaartay inaan ka tacsiyeen sidaadna ka cuntahay waa garanay fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadimiyaa doonaysaa mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin bulshaduna isaga hor imaanin Cabdi Xafid aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa fanka iyo siyaasaddu biikahan waa iskay kay murgeen laakiin waa kala saaraya anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay muraayada giriina si tawan iska saaraya fanaan Soomaaliyeed baan ahay meel walbana waan tagayaa socdaalkayga Yurub markaan dhameeyo UK aan dhameeyo ilaa Muqdisho waan tagayaa labadayda shaway ugu horeeyna waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho qoysaskoodii inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay ha naxariisto anigu Soomaali waan jeclahay man nacbi si xun wax u sheeg sixir uu ka daran yahay qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay intaa u dadaalaysaa daryeelkiisi iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa da'dii u dhaafin lahayd hawliyagu daashay ficil intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibid laabyada marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo youtuber sidaa wax xaganayad helisaa beel si journal wax si khaldan loo gelinayaad arkisaa laakiin qof la hadalaya waa qofkii jiray in badan baan habaar iyo wax arkay social media ma isticmaalo laakiin uurka iga duceeya oo habaarkii ducada igu bedela inta la sii noolaanayaaba waa muddee anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay meel kasta Soomaaliyeen laba balna waxaan ku qaaday inaan labadayda adigto way uga caroodeen hadalkaagii siyaabo kala duwan baa loo fasiray bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan ba dhibaato ay dhex taala fursad waxaan ku siinayaa sharciga dadka Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay ninka Soomaaliyeed u tahay inaad ka raali gelisid wixii dhacay soo dhow Cabdi Xafid aad baad u mahadsan tahay waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal Adnan oo kabarday naga dubay nin qaali ah Bada Saab iyo Cabdi Waasa oo niman qaali ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay ragil ahaa oo nala fadhiya dadka Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa deynu weyn cimaamadu ka dhacda khaladkuna waa la ismoodsiin karaa igu tuuradee markii hore cimaamada waa igu tuurteene igu tuura anigu siyaasad dambena kuma jiro ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado waana idinka raali gelinayaa I love Muqdisho
حالنا واسيني انتاس ايا نقصو قبقبينينا حدي الى الى هذو ان ورئيسي انا اتكو كوبان ومرد الصوماليات قفان خلد من مجرو محمد ومغليسان رالي كما يهبو يروحي لعي واكحوما هاي الهي بان خلد منين شعب كاس صوماليات ولا لها ازدوكسنية علاد ايا لباطو يان لحلقين يان لقفا ايدي سن حمان الله فسرين قفان خلد منين ادونك مجرو ولالكا ادو رالي كو الى هذو مضح على سارتا ادبو مهسنتين محمد أدب نوم حسن تايتانك شكرا يا عبد الحفيظ أدب نوم حسن تايتانك.